horta maanta waa soo dheeraateen master dor iyo master br balan maalinta dhaweed wadankiilaha waa ku imaanaynaa marka aad waa ii wareerisheen marka waxaan rabay shaqadiina waqtiga laga baxaya waan joogaa community waa la xiraya waa ogtihiin community marioli marka inaan dadkayga wax u qabto aad baan u jeclahay marka bal maxaad u socoteen maanta inaan ogaada ayaan doonayaa horta maanta waxaa u soconnay guddoomiye in aad noo sharciyeyso oo noo qorto community waxmagaratada ina loo sharciyey wadadii loo mari lahaa iyo sidaan u sharciyeyn lahayn community waxmagaratada soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan sharciyeyno maanta okay faylkiina waa kanaa waawarqadiya waa kuwaasa sharciyo kaamila ood lacagna la raadiso warqadiina aan fiiriya maxaa tiraan community waxmagaratada community waxmagaratada soomaaliyeed community waxmagaratada soomaaliyeed oo nimanyah waxaad igu socoteen oo aad maalintii dhaweed ila hadlayseen oo aad lahadeen maalin baan ku imaanaynaa ma maanta waxa keentay inaad tiraan community waxmagaratada soomaaliyeed ha haddaba waxaan ka imaanay dari daker starbaga laba lina loo fadhiyey waana taageersan yihiin communitygeena horta ninkan waa CEO-ga ninkii helay oo maskaxdiisa ay kasoo maxatay aniguna waxaan ahaa ninkii dhan oo kala waday mawduucyo haddaadna weydiisid oo application kartu waa ka buuxdaayo waxyaaba aan ka samaysanayo waxaasoo dhan ba meesha ka buuxdahorta bal ii kaadiya communitygan aniga aan joogo horta magaciisa waa taqaaneen waxaa laa maxaan socodkii ku daalay communitygaas maalinta aan furayay dadka way la yaabanayeen maxaan socodkii ku daalay community la dhaho sax calaa kulli xaal adigu hirgashay marka waxaan rabaa idinka maantay waxa aad ila yaab badan inaad tirahaan communityga ummadda waxmagaratada soomaaliyeed sax oo weliba aad maraykanna joogtaan sax horta labadiin wax ma akhrisaan wax ma qortaan horta ninkan waa lagu yaqaanaa wax akhris wax akhris inoo aan aqaanaa waa lagu yaqaano waxaa lagu akhriyaa annaku idaacaddaan dhegaysanaa sax raadiyaha furnaa b b c halkaasaan waxa uga baahanna ka maqalla sax aljazeera b b c v o garadkiin aqoontiinu waa b b c iyona dhegaystaan okay aljazeera okay communityga ha laydiin fura maxuma meeshaan sharciga ka jira waa ogtihiin community marka la furaayona meelo badana loo maraa sax waxaan u jeedaa niman u diyaarsan maba tihiinba community waa u diyaarsanaa wabti waa lagu yahay taasaan kugu imaanay soomaaliduna waxay tiraa nin walba waa ninintii mana necbanee qabiilkiisaad na necba isaga lakin abti oo meel foga ila aadeen marka maya nin wal wiil waa abtigiis wabtigiisaniga horta warqadahan iska fiiri warqadahan hortaukaadi waxaa tiraan wiil waa abtigiis aniga ma abtinimo ay ugu timaadeen mase communitygan maxaan socodkii ku daala ay ugu timaadeen anagu aqoon baan kugu nimid maya horta mid mase ulkaadi horta ninkan soomaalidu hadda waxaa lagu qiimeeyaa inta qofood uu soo dilay iyo inta uu halaag geystay ninkan waa ninkii ugu horreeyey oo soomaaliya geedaha dhan guray oo dhoofiyey oo dhuxusha ka dhigay iyo albaabada ku yaalay curub oo dhan ninkii ugu horreeyey soomaaliya dhulka qodo oo maarka sameeyo aniguna waxaan ahay ninkii u qabqablaynayay allaha u naxariistee ninkii soomaaliya sunta keenay oo ku daadiyay badaheeda qabqablihiisii baan ahayqablahan u ahaa igu weynaa udhinta hadde marka booskiisaa rabnaa inaan bedel ha waxmagaratada soomaaliyeed ha warqadahan waa yaabanaa community atraan mugta marka idinka soomaaliya waxaa rabtaan inaa ururka noqda maya intana intaa laga bilaabaa sagaalkii soomaaliya communityan ku tiriyo may aan isfahano horta ururka waxmagaratada soomaaliyeed miya mase communityga waxmagaratada soomaaliyeed baa rabtaan ururka iyo communityga labadaba waa soomaaliyeed sagaalka community soomaali caruurta yaryar soomaali waaweynka soomaali ciyaalka xaafadda soomaali garoobka soomaali dad lahaahaayaa jirto oo daykeerka la geeyo waxaasoo dhan kuwii dadka soo laayay baado xarash sablaale waag asaro 83 waxaasoo dhan annagaa leh adigana cabti baa lagu yahay sibaan noo fiirfiirinaysaiska dhaaf waxaas horta mid baa idiin sheegaya horta communitygan nimayahow aniga aan joogo oo maxaan socodkii ku daalay ah horta qabiil ma looga dhaqmo idinka meel khaldan ayga fiirinaysaan aniga abtiyaashi waa jeclahay laakiin communitygeyga iyo hawsha aad wadataan isma gelayso
maxay yelee haduu qofku rabo dadkiisa inuu wax u qabto oo dadka wax u qabaneen waa dadkii baabacsanaa waa inuu markii hore raadiyo horta lugooyada inuu raadiyo waa haye markuu lugooyada hore u helaa dantooda haye baba nuu fiican kan een aniga community-ga maxaan socodka ku dalal dhahaa hayebo maanta waa socona waa socona aakhirka aan la iimaanay waa gartay haye waxaad rabtay intuu kaaga fulayaan waa gartay laakiin marka hadda waxaan leedahay soo dabana noqo idinka ururku wax ma garatay okay halkan waxaaba ii muuqata shuruudaha lagu galaayo waa ware warnimankaa niman waaba xoogaaba runtiine haa ma waanta ninkaana keenay waaba runtiiba xoogaa wallaahi weligaa ma maqashay nin la yidhaahdo haraadane xiirane wiil balo qara iska tuur inaad libaaxsan ka taabtay okii aawa laba dilimidna u dhaartay laba dilimidnadhintay minaha la kacday ilaaha ma beriyen bal u kaadi shuruudaha la rabo ururka wax magaratada in lagu galo waxaa ka mid ah shuruudda koowaad ninku waa inuu aqoon lahayn aqoonyahan loogu yeero ninku waa inuu siyaasi ahayn siyaasi loogu yeero xilbaxalaalka ma waxa waaye starbaga lagi soo waxooya kuwaa waxaaba la yaabanahayba arrin cajiiba bay meesha ku qorateenba ururkan qodobka koowaad ururkan qofka kusoo biiraya waa inuu wax aqoona lahayn waa kow aqoonyahana loogu yeero cajiib maasha allah waa inuu siyaasi ahayn oo siyaasi loogu yeero waa inuu wadani ahayn oo wadani loogu yeero waa inuu nabadda necab yahay oo loogu yeero nabadoon oo idinka waxaan intee keentana adduunka wax ka qoran maba ahee waa sharuucda loogu dhaqmo dalka iyo dadka kuwaan dibadda joogaan rabnaa inaan sii halaagno adigu abti baan kuu nahay waxa waa kuwaanaan sii galaafanayna waxaan heli karna waa inaan helnaa soomaaliya horta wax yaalla ma leh wix deeqaha lasoo tuugsado aa laisku dagaalooya waxa yaalla horta meesha ma leh wax yaalla meesha ma leh kuwaanaan rabnaa inaan beerwixoodan ma rabnaa inaan ka qaadano adiga hadal ha nagu soo celin adiga communitygeena waxaa tidhaahdaa dhinaciina waan taaganahay noona saxiix waxna nala raadi intaasw mid baa idiin sheegaya horta walaalma inaad wax isku dayeysaan oo rabtaan inaad wax la soo baxdaan waad rabtaan laakiin meeshii aad u mari lahaydeen iyo qaabkii iyo waxaad rabteen midna ma taqaaniin adduunyadan waxaa ugu dhib badan qof wax raba laakiin wuxuu raba aan aqoonin taasbaa ugu dhib badan labadiina horti isu kiin daray horta ninkaan adeerkee waay adna abtiyaan kuu nahay hadee laba ninoo kala duwan iyo waxbaa isu soo raacee maya isla dhasha waana adigunawaan dhib badanaa iyaga intee laga keenay acuudu billah waa inuu siyaasi ahayn siyaasi loogu yeero waa inuu aqoon lahayn aqoonyahan loogu yeero waa inuu reer iyo raasamaal toona midna lahayn waa inuu ku fakero weligii sida uu wadanka u burburin lahaa waa inuu ku fakero deeqaha la keeni doona talaynka u dambeeya fiiri deeqaha la keeni doonana inaan jidka u fadhiisano jidkii loo fadhiisto 4 milyan hadda soomaaliya buumin waay waa in soomaaliya loo qeybiyo 17 dowladood oo isdhinac degan 17 waxaa waaye 18 gobol hal gobol ay cuno mugta 17 waxaa rabnaa 17 dowladood in laga dhiso 4 milyan hadda lacag waay adig naftirkaa dhacdhacaada waa lagu helaysaa ma ahani maxaa loo xiraa maalo baa la dhacay maalo baa la dilaaya islaamo bam lagu xiraaya baad soo baxeen islaamiya aawe idinka hubna ma haysataan maxaa adiga hub tolka xagga joogo waxaan keensanaan leenahay hadda kuwa madaxweyne isku sharxa inta kula joogo ma arag horta okay intaa ururkan raadinaysaan maa raadisaan qaabkii aad dadka aad leedihiin hadda tolkiiba xagga jooga inaad dugsiyo u dhistaan iskuul u dhistaan oo dhibaatada maanta haysata waa dhinaca aqoontii aqoontii aad la raadisaan idinku waxaaba leedihiinba qofku waa inuu aqoonba lahayn qofka hadduu aqoon yeesho ururkeedu ka hor imaanaya marka qofka inuuna qalin si loo qaaday aqoon warama hilib xalaalkiiba halo halo war halo waa kuma halo waa hilib xalaalki halo warniyow lacagtaada waa lagu keenaa shir baan ku jirnaaye nin noo kaadi ilmihii markay wax usoo dhacaan baan kugu imaan doonaayewar annagaa kusoo wacayna nagadaa shir baan ku jirnaa madax baan la fadhinaaye ya war waa isku imaanaynaa insha allahu adigu hana ceebeen allaha ku ceebeen ku dhigi kara maasalaama war maasalaama maawaa lagu siinaya nimankiinaan hilib xalaalka loo haystaa waxay rabaan inay urur samaystaan waxa waa caanihii iyo maaragtay quraacdii caruurta
aniga meesha aad ugu timaadeen aan fadhiyaa waa kartay jeegas ina idinka wax idin qabto oo miiran oo saa u indha adag oo raba hadda inay dadkii baabiyaan aan u fadhiyaa meesha ina meega qaadataa adiga bish meega sameysaa wariyaha alle yaqaan urga meega lacag qaadataa kulli waxba qaadataa iyo dadkii oo dhan maanta xafiiska waa ka xirtay waxa ay niman odayaal ku iimaan doona mayo ana waxaan sameey ka baxa meeshaan maraykan aan lahaa jeega aa qaadata xataa qof inaad tusta sharci maaha laba qof oo isku kamani ka shaqeeya oo isku saacday shaqeeya waxaa laga yaabaa inay kale lacag badan yihiin sharcigana waxa waaye inaan qof walba waxa soo gala warqadihii magacooda muxuu ahaa oo lacagta dowladda looga dalbanaya oo la sameynaya ishe ma garanay canshuuraha maad waxay canshuuraha maana markaa rabta communita iyo wax inaad furatid niho isaga nooga cilmi la abtigaaga noo sheeg balaaya ma naqaan war nimankaan niman dhib badan marka hadda aniga see waxu rabtaan inaad kana noo saxiix kana noo saxiix xubinna waa naga tahay xubinna waa naga tahay adiga ku geynayna iraadiyaha ururka waxba garatada ma ku biiraa aniga ma ku biiraa ururka waxba garatada ha iwaalina aniga oo halkaa fadhiya ha iwaalina mujeedaan colaadii baa weli ku tahay horta sheeka idin sheega niman sheeka adag sheekeynaya waxaa jiray saddex nin oo ku xiranaa meesha dadka waalan saddexdaa nin in muddo ah waxaa fiirinaya dhakhaatiirtooda waxa loo qaatay inay miyirsadeen laakiin ma miyir qabaan dhakhaatiirta way salaamayaan caafimaadkooda way diinayaanmarukaadiya dhakhtarkii meesha jooga go-aan buu gaaray wuxuu yihi saddexdaa nin waa fiican yihiin halasii daayo wuxuu yihi laakiin test baa ka qaadanaa haddii ku guuleystaan nimankan miirkooda waa soo noqdaa la sii daaya waxaa dhacday in saddexdiina albaab loo sawiray saddexdooda waxaa la yihi ka baxa albaabkaas labaa isku qaaday albaabkii baakada uu ka samaysnaayo madaxa ku dhufsadeen kii saddexaadna waa qosle dhaqdhaqdhaqdhaqdhaq labadan waa la gartay inay weli waalan yihiin meesha albaab maahayn mogta kana waxaa la yihi adi maxaa ku qosle markaasuu yihi labadaanni wallahi albaabka isku dilaya furiisa anaa haysta waa albaab aan jirinba oo sawir ah marka hadda waxaasoo dhamaa idinka waxaa wadaan urur wax ma gartaan rabnaa adigaa naga mid noqonaya communityga maxaan socodkii ku daala xataa inaad burburisaana meeshu timaadeen horta dadka waa isdagaalan waana heshiiyaan laakiin dagaalkii baa welinoo wada walaakada warqadeena nasiib aniga mar dambe ha ila imaanna wax ma gartay waxaas communitygan maxaan socodkii ku daalaa ladhaa nimayobs warqadeena nasiib wareer uma baahna aniga abtina umanihin niman qoor loora ahaan jirta waa ku aqaan wadankiiga soo gubtay inta qof aa madfaca ku dishe sideed kun iyo sagaal boqol oo albaab keliya iibsaday wax kale ma iibsadaan waa ninkii boostada wasaaraddii boostada dhan ninkii furfurta waa boostada keliya ma furfuriyo safaaradda ruushka safaaradda ruushka maanta wuxuu maraykan yimi ula iisoo qaataani koofiyadi okiyaale uu leeyahay guddoomiyaha ururka wax ushaan ssi baa isiisay nima la yirahdo maxaa ora aniga reerihiina waa aqaanaa kow dhaha waxa waaye caawan waxaan utagayaa odaygana badoonkaydii ah waa garanaya hadda waa nasiib bal warqadeen nasiib maya waxba ma xakamo maya waxba kama qabtomaya waxba waa xumayn in lama jaabadin buu socdaa managa wax weyneyn ilaahay laa neerow naga dhaliyey managa wax weyneyn horta kaale war baan weydiinaya warka ishiya horta warka lagu sii meesha xoolaa yaalo waxaa cusub reerkii ahaa ay sheeg reerkii reerkii baxsuxulmadow ya baxsuxulmadow baxsuxulmadow saddex boqol iyo labaatan neefo ariya oo urdana ayaa laga soo dareeriyay war xoolaha iga dhaafe meeshii mana idinkii u dagaalamayay guddoomiyaha gobolka in la heshiiye ka warrama maal dhowid carqalad sameeye ha u sheegin sirteenna lagugma sheegaayo
تاس واحد حتى أبو نقول حماية سين سرت يبور ربع حقي إنه نقول هذا تن هذا واتي كلا واحد تن واتي مريكان أيام كارو بور ربع عاوي مسوقة كار وح ربع ودك وح وح ودن كي كجرو مال لح وزير بعنا للسي إله بعلان بيرنا قد اللي طول كان قلينا ما فهمت وحنا لنا وح كان وإنا سعد سينا سومالي أنا قولنا دتك وجنيسا سقال جيرك حتى والله قف سنة ولقين بمال أطر السياسات حكومة تقن المال أطر السياسات ما أرجع هاي تلحد وزير وحنا شقيسان لح عن لنا قبل كي جد قرعة كوي هلي محاها قبل كي قرعة لها قرعة دارة قبل كي يا حكومة أنا كسوم لي عدنا ما ترحل عدنا ما ترحل بدو حرش أنا هو سكب ده ساسا شو قلنا هو تمشي ولا قال أنا ما يلو مو مش سرت أنا ما أعرف أنا هو ما يا سرت أنا هو سر بعلي ذين هذا بعلي ما ده أروح مقرات أسمع سنة أنا بعيد أجرت عليه ذين أروح سوكي ستيد من الصوت لقى قري هذه هنا إحنا قدومي سو أروح واحد دمر مكوجنا يا دمر قرما للاي دمر بالله حاو تاك قفوا حقوري حاو تاك حاو تاك قفوا حقوري فلار ما كومن قفوا حقوري دكم يجرو قرد قفوا حقوري دكم يجرو قف قلن قاتو ورني ونك هنداي مو محمد مقلاي ور ارضي دي جامعه اوي با ما لو ركبه نون ولب او وح او اقون له سومالي والد لي تير مغالك ولا سلكي وحا رادينيسد مخيتا ماشي وحب سكو حريب وابا انت ودايره كلي نين الهي جعل يحي وددك في فيعناي وارد انتين وح ادوك هذا جوا ددك و خماي شيادين دي سوار برك انغا ابتبا انو كو نحي بيرت سوغل وحال الدوخ انو سي انغا و خينا ما اذا لا غراي بري بانكا ان امد و خقبتو دباتي سر اميش ام جوجا فاميليد ان عاويو 30 كنو دولار و قاتها لي بش جيف كيس كو قاتها باور كو وتمارت والد و باور كو وتوا الكلوست ايد بوستون واي دك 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 كاز عفي انا ودك ان لو ادك محايد كغلا داقه وكاري سعودي من طيبه هو حاس عبنا قبل ادك محايد كغلا داقه السلام عليكم انا قونتي دايجيسي السلام عليكم قونتي سيرالو قصر انا متقاني وحنا وربتان سيرالي سيرالي سومالي كعانك اوفري وكجري وا كتغينا غير بان كو رجينا انا مردم وحالي ما انا وحنا روان قاتقنا انا مع السلامه قاتقنا انت كرو كومن هيره مغالده وين تاهي انت كومن هيره ستار باكر سيمر انت مغالده كاري انت دق وحول بك سوشيشن ما انت اني اتبعت سما حفيز كذا هذا كوارك مرضى مسكورتي هذا كتر بعوقات. السلام السلام. السلام السلام. كقولنا وايدين دقنيا. السلام. ويا غدي القوش. إذن كايدين دقنيا. السلام. إحنا ما قبضت قر. ما أنت واحد ترى جاك. قرنا ما قبضت. جاك قرنا. السلام السلام. قرنا ما قبضت أنا كقرت في ذي النبى قال من يابولس. رح ما قرتها دامع. أنا كقبلها بحنا. أنا كقبلها مهرنا. أنا كقبلها يعني ما كلفرة. أنا كدت كهشيسينا. يا وقر دقنيسا. وما له سودين كي كويس إنك تكان كيسة. عبود رتتين. نيك دوغ واخ بايسني انت كل دولار وديبتين با واحد ترى واخو كل ودغنا واي كون كي دولار و خو مغالدا دو واي دوغ 20 كون ايو دال سو دوغانك سلام لهين مرك عافان بلا كون كم حد وانا ياك شخصين دوغانك انا ياك شخصين ما هي مغالدا وقتي اكلشين عاش يا عنبر يا رقي يا ذهب يا فرحيه كل دو تلك واي ورك على المغلاه ما له ايو تلقى سالير ما حكي جرا اني ها ورني واحد وركاغ وا مقلايه ورابتيغا بانا ايوتنا لما قوي ايوتو كنتم دولار وركاغ وا فلانتي با درتي فلانتي تو دي يلا درتي ماشي كبخين لدا ايوتو كنت كي دولار ابتا دوريا هي روح اسكفل الى خيرك روح اسكفل ورق بالقدال ودك ابتي بان كون الى خيرك رفيل كو اي قدام رفيل بان دونا رفيل بان دونا انا وحنا وكلام مغالي وانا رفيل دونتا ستاربكس رفيل ان شاء الله ابدا غير بان كون رجينين قال لي وليين مشقين ونوشين ما عمتان وإلهي نسيب أفق إلهي وإلهي هذا الشيء غير سؤذيري مو سؤذيري مالها تكتغناد أوكي يالي الحرثة وجاك الحرثة سداد بقول دمر إياه رك أيان نقود دعوة فينا سيو شقينا ميدل بتوان دولار وبيش بيحيا محبوك وحبوك اللي وسين سداد كون الدولار نكان أنا طولك كقارنا الله كويا كويا ميلا أغهي إيقيا وانا هو كاتقينا اسماعيلو انا هو وانا كاتقينا وحبا عضاب تشيسو بارنا مجدا عاو كار انا سوئي بني كودي اسماعيل مقعيس قد واي مركو ودن كسو دكتو ها بس واو شو هلا افضوبه بس كان مالو ادغ ادغ مركو لو دعويراي وتدا لا غيشنا مركاغ واهيا هيد انا هيل ايماننا وحس مرض من ميو قد فقار هي يبح البابك دد بدون القفا جرا يبح البابك نود نود انا كذا قاجب نود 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 بس السلام عليكم منك هنا علي بادون وارك دوران وايدين شيغان دحشينا الى تمادان سعد وريا